بسم الله الرحمن الرحيم عشان وحان كبران دونا accounting cycle وريق accounting سيد بيهو إليهين water cycle وانت اقومي بحاوة محايا دانا اي بيوبان كدي ما اسود دان وهدانا برتي اي سيد او ابلو دان اذنو هنا سيدو كلوا محايا او سوو المير كدي منو محايا دلين يارو كدي ما دانا دا و cycle كا اولي يهي بو accounting كنا سيدو كلوا اولي يهي cycle ميل او كبلو دو يا ميل او كدمالو sida aadanuhu waa talaabooyinka isxigxiga oo umrayo aanu mid uga boodi kareen tusaale ahaan isagoo ilmo ahaa cunug yar ahaa da' uga boodi karayo sida marka uu istaabiyada isxigxiga umrayo ba accounting kuna sidoo kale waa maxay wuxuu umraa istaabiyo isxigxiga ama talaabooyin isxigxiga talaabooyinka isxigxiga waxaa loo yaqaanaa marka accounting cycle insha Allah hadeer aan baran doono kaasoo ka bilaabanaya diiwaangelinta xogta ilaa xogtii loo soo gudbiyo dadkii ay khuseysay accounting cycle marka shan step oo muhiim ah oo mara markaan si basic ah u hadalno meesha koowaad uu ka bilaabanayo waxa weeye in marka hore qofka accountant-iga uu garto xogta la diiwaan gelinayo maxaa yeelay waxaan nidhi xog walba iyo wax walba oo business-ka gudihiisa ka dhaca lama diiwaan gelinayo waxa la diiwaan geliyaa oo kaliya financial transaction marka hore qofku waa inuu gartaa xogtanu ma tahay xogtii la diiwaan gelin lahaa kadib step-ka ku xigay wuxuu noqonayaa xogta goortu ogaada kadib tusaale ahaan qof baa u yimi qofka alaab ka iibsaday deyn buu ka iibsaday xogtaas oo kale waxa naqaan waa financial transaction sababta oo ah waa xog saameynaysa qiimihii business kulaa oo kor u qaadaysa ama hoos u dhimaysa qiimihiisa marka waxa uu sameynayaa xogtaas inuu garto akoonadii ay khuseysay tusaale ahaan qof baa noo yimi deyn buu wax noo qaatay baan leeyahay maadaama deyn uu noo qaatay halka waxa ka dhalanaya waa maxay accounts receivable oo kale iyo wixii uu iibsaday hadii uu service ahaana waa maxay service revenue noqonaya hadii sales ahaadna sales revenue kadibna waa maxay inuu garto increase iyo decrease wixii ku dhacay waxaasu akoonkaas ma kordhay mise uu nuqsaamay deyn oo kale goortana laga qaato waa maxay dadkii deynta aan kulahayn oo kordhisa sales keenina waa maxay ama service revenue-gina uu kordhaya kadibna qofka inuu garto debit iyo credit waxay tahay oo hore usoo baran akoonka in la debit garan doono in la credit garan doono marka inta garta kadib waxa uu sameynayaa journalizing in uu journalka uu ku qoro journalku waa buugga koowaad ee xogta lagu qorayo way wuxuu sameynayaa dib soo laan qofka deynta noo qaatay oo kale waa account receivable kadibna consultant revenue waa la talin baa hadii la siiyay hadii wax iibsadeena sales revenue aan dhayna sida loo diiwaan gelinayo debit iyo credit horaan soo baranay like on journalka casharada soo socda ku baran doona insha Allah marka waa maxay journal goorta la qoray transaction walba waa maxay baa la qori doonaa waxaana loo qori doonaa sida kala horeeyeen hadii tusaale ahaan waa bishii 8-aad 4-teedii weeye August 5-teedii waa maxay hadana xogta ku saabsan oo idil saas ay u qori doonaa sida kala horeeyaan baan xogta u qori doonaa sida marka maadaama journal entry uu yahay buugga koowaad wax lagu qorayo waxa loo yaqaan original entry waana maadaama ma si maalin la loo qorayo xogtii waxa loo yaqaan day book kadib waxa ku xigeeyay xogtii journalka ku qornayd in loo soo wareejiyo lagu soo post gareeyo buu kale loo yaqaan ledger hadeer journalka waxaan ku qoreyna wixii transaction ee dhaca oo idil ledgerka waxaan sameynaynaa transactionada halka ku qoran baan kala qaadayna waxaan u kala soocaynaa akoonnada ay yihiin tusaale ahaan wixii accounts receivable oo idil waa maxay meel baan ku qori doonaa wixii sales revenue ama consult revenue oo idil waa maxay halkaas ku qori doonaa tusaale ahaan goorta la soo wareejinayo soo post gareeyna waxaan sameynaynaa waxaa halka ka arnaa accounts receivable dhankeeda debitka waxa ku jira 100 saa ogeed ledgerkana dhanka debit ti accountiga kan dhankiisa bidix waxaan ku qori doonaa 100 ka tan waa maxay consultant revenue-gana dhanka waxaan ku qori doonaa midigta ama creditka step-ka shanaad wuxuu noqonayaa preparing trial balance waa maxay xogtii akoonno badan baa ka qoran akoonnadu waa maxay way kala yaacsan yihiin akoonnadu iyo idil baa waxaan sameynaynaa baa hal meel ku qorayna akoonnadu shanta nooc ahaa assets liabilities equity revenues expenses akoonnada way sii kala bixi doonaan kadibna ay wixii debit ahaana debitkooda ku qori doonaa wixii credit ahaan jira dhanka creditka baan ku qori doonaa kadibna ujeedadan leenaa waxay tahay in akoonnada hal meel lagu soo koobo sidoo kale debit iyo credit inay isla eeg yihiin aan eegno hadii halka khalad uu ka jiro waa inaan dib ugu laabanaa journal entries-kii aanu soo gelinay halka kadib goortan trial balance-iga aanu sameyno waxa ku xigi doona in aanu diyaarino financial statements oo ahaa report-yadii warbixinadii aan ugu talagalnay inaan dadka useriska aan la wadaagno maxaa ila debitkan iyo creditkan iyo waxaa dadka mooda yaqaan accounting mooda yaqaan
waxaan u qori doonaa qaab dadka kale ay fahmayaan xogta accountingka. Financial statementiga marka waxaa ka mid ah income statementiga, ama loo yaqaan waa maxay trading profit and loss, wuxuuna ku saabsan yahay income statementiga revenues iyo expenses. Waxay soo koobaysaa wixii dakhli iyo wixii kharashaad ah ee shirkadda ku saabsan. Trial balance-iga kale waa maxay goorta bisha dhammaato kale aan diyaarinaynay. Income statementiga waa maxay, hadba waxay ku xirantahay businesska inuu bilow yahay, laakiin sanadkoo kale in la diyaarinayo dhammaadka kasoo qaad. Waxaan samaynaynaa marka revenues dakhligaagii iyo kharashaadkaagii marka halkaa lagu diiwaangeliyay, marka goorta la kala jaro soo baxay ama inaa faa'iday ama inaa khasaartay. Si aweyd income statementiga waxay kuu sheegaysaa net profit miya mise waa net loss ee businesskaaga. Kadib waxaan diyaarinaynaa balance sheet. Balance sheetku waa maxay, isaga wuxuu quseeyaa saddexda akoon ee hore, wixii asset iyo liability iyo equity ah. Macnaha wuxuu kuu sheegayaa wixii adigu aad leedahay, wixii businessku leeyahay, iyo wixii businesska lagu leeyahay. Financial statementiga labadaas aan noogu muhiimsan adeer accounting basics goortaan joogno, kuwa kale jira sida owner's equity ama retained earnings iyo cash flow. Waxaa laga yaaba inaan la yaabto kor wax ku qoran shan step, halkana waxaan ku qeexnay lix. Identifying-ka iyo analyzing-ka ba hal qodob isku ah, sidaa shan qodob ay noqonayaan. Haddeer marka stepyada aan sheegnay accounting cycle-ka oo dhammaystiran maaha, waa inta basic-ga ah wey, laakiin goorta ay dhammaystiran tahay stepyo dheeraada waa kusoo kordhay. Intii hore waa maxay, waa analyzing transaction, xogtii baan taxliilinay oo furfurnay, kadibna xogtii waxaan ku diiwaangelinay journal-kii, journalizing baan samaynay, kadibna posting waxaan kusoo post gareynay xogtii journal-ka ku qoran ledger-ka, kadibna trial balance baan diyaarinay. Inta goortaan samaynay kadib, sanadka goortu dhammaad yahay oo tusaale ahaan December 31-keedoo kale goortaan taagannahay, waxaan samaynaynaa wax loo yaqaan adjusting interest, wax ka beddel ba waxaan ku samaynaynaa journal interest-kii. Maxaa yeelay su'aalahan haddeer haddaa u fiirsato kale, bishii 8-4-teedii deymaha aan dadka ka sugeynay ee aan islahayn dadka kasoo ururiya waa $100. Goorta December la joogo waa maxay, December aan nimaano, $100 ee deynta ee dadka aan ka sugeynay inay wada bixiyaan badanaa macquul ma aha. Inta ugu badan waa maxay, businesska deymihii aad dadka wada siisay mase wada xaroonayaan. Si aad marka waxay u baahan tahay xogtii halka aan ku qornay aan $100 oo deyn aan dadka ka sugeynaa in dib habeen lagu sameeyo oo wax laga bedelo update aan ku sameyno. Si aweyd marka waxaan samaynaa wax loo yaqaan adjusting interest. Tusaale ahaan haddii halkan oo kale waxaan leenahay $20 oo kamid a $100 aan dadka ka sugeynay, deyn xumaatay bay noqotay. Adjusting interest waa maxay, intaa way ka badan yihiin. Adjusting interest goortaan samayna kadib stepka ku xigaya wuxuu noqonayaa in trial balance kale la diyaariyo. Xal trial balance-iga kan hore aa usoo diyaarisay wuxuu ku salaysnaa journal interest-kii hore aan update-ka ahayn ee aan niri waa maxay, tusaale ahaan $100 oo deyn aan dadka ka sugeynaa inay nooga soo xarooto. Kadib sanadku goortu dhammaad ahaa waxaan ogaanay oo noo soo baxday qayb dadkii ka mid oo maxay inaanay deymihiiba bixinayn oo deymihii laga qustay oo ay bad debt noqotay. Saaad marka waxay u baahan tahay trial balance-igii hore update ma aha, waa in la diyaariyaa trial balance kale oo update ah. Trial balance-iga waxa loo yaqaana marka adjusted trial balance, wuxuuna ku salaysan yahay journal interest-ka dambe updating-ka aan ku sameyno. Kadibba waxaan samaynaynaa financial statements-kii aan diyaarinaynaa. Financial statement-igan waxaan ka diyaarinaynaa oo il u ah trial balance-iga dambe ee updated-ka ah ee aanu maxay wax ka bedelnay ee aan dib u cusboonaysiin. Goorta financial statements-ka aan diyaarinay kadib waxaan samaynaynaa closing the books. Waa maxay akoonnadii qayb ka mid ah baan zero ka dhigaynaa. Akoonnadaasna waa revenues iyo expenses. Sababtu maxay tahay, financial statements-ka aan diyaarinay, balance sheet-kii aan diyaarinay, income statement-iga aan diyaarinay waxay khuseeyeen waa maxay shan nooc akoonnada ah. Akoonnada marka shantaa nooc, qayb ka midana waa maxay, waa permanent oo waa joogto weeye. Waa joogto maxaa ujeednaa, tusaale ahaan 2019 oo kale kasoo qaad, 2019 assets-kii aa lahayd, tusaale ahaan gawaaridii uu business ku lahaa iyo bur iyo bariiskii ku oolaa, 2020 goorta la gaaro waa xisaabsanaysaa, waxaa dhahaysa intaas oo kiish oo waa maxay buraba iyaal ama bariisa, waxaa dhahaysa saddex gaari aba iyaal, waa asset weeye, iyagu waa joogto, waa permanent account weeye. Deymihii lagugu lahaa 2019 waa maxay, 2020 waa lagugu leeyahay, waa permanent account weeye. Sidoo kale liabilities-ka, xaqii uu ku lahaa 2019 waa maxay, sidoo kale xaqaas uu ku leeyahay 2020-ka. Laakiin ka waran revenues iyo expenses, labada ka waran, labada iyagu 2019 qarashkii kaa baxay iyo dakhligii kusoo galay 2020-ka ma xisaabsanaysid. Saad marka intaan 2020-ka loo gudbin oo 2019 dhammaadkiisa goorta la taagan yahay, revenues iyo expenses zero aan ka dhigaynaa. Maxaa yeelay 2020-ka waxaa ku xisaabtamaysaa dakhli cusub iyo waa maxay qarashaal cusub. Kadib goorta intaan samayno waxaan diyaarinaynaa trial balance kale oo loo yaqaan post closing trial balance,
بوست waa maxay waa ka dambeeya way closing-ki goorta samaysay kadib trial balance-ka kan waa maxay ka dambeeya trial balance-ka u dambeeya aan diyaarinayno waxa ka maqan revenues iyo expenses kaliya permanent accounts-ki baa ku diiwaan gashan goorta closing-ka la sameeyayno maxay step-ya gaar ah baa la maraa accounting cycle oo dhameystiran waa sagaalka step way muhiimadda accounting cycle u leeyahayna waxa weeye in qofka uu fahmo big picture sawirka guud ee accounting-ku u leeyahay sagaalka stepna waa maxay goorta sanadka u dhamaa 2019 haddana 2020 waa maxay bartii uu kasoo bilaabanayaa in xogta haddana license uu sameeyo journal-ki la diyaariyo qaabkaas buu haddana mar la soo wareegayaa waana sababta loo yeero accounting cycle hada wabillaahi atawfiiq.